weli ma dhicin hadda ka hor ee nin xawaadlaa oo ugaaskiisa wax ka diiday ama dhagaha ka laabtay oo wax ka maqli waayey xalay dhacday iyo habeen horaan ka wadaa ay dhacday ninkii dabageed ahaa ugaaskii xawaadle oo wada waanwaan uu ku heshiisiinayo cali jeete iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud arrintaasi dhammeeyey ayuu qasay ugaaskii meel uu yidhaaha tegin ayuu ku orda ninkan la yidhaahdo cali dabageed ninkii la dhihi jiray waxaana ku dhacaan kuu soo wadaa dabageed waxbaa ku dhacay waaragtay wuxuu ka maqli waayey ugaaskoodii masiibaha dhex kula dhacday isagoon gaarin meeshii sheer gare leeg gare xawaaldoo dhan gaarsii ugaaskooda tuftaha ka qaateen mar dambayse wax ka diidin ugaaska xawaaldana wax lagama diidayo ugaaska cayr waa niman halisa wey hadday ku fiirshaan way kula tegayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo cali jeete ayaa waxaa dhexdhexaadiyey oo heshiisiiyey ninkan la yidhahdo ugaaskii xawaadle oo maaragtay sadanada ahaa oo xawaadle oo weligaas ugaasyo ay maaragtay ku dhaqi dhaqankooda uu lahaa sida beesha cayr la yidhahdo dariska la ah ugaaskii dhexdhexaadintii markuu dhameeyey cali jeete oo isku geyn rabo madaxweynihii soomaaliya dagaalka wejigii labaadna halkaas laga xoojin rabo cali jeetena wax wanaagsan oo ku howlgalayo loo sheegay ayaa dabageedu ordaayo cali guudla uu soo diraa yimid anaa soo dhaweynaya madaxweynaha anaa madaxweyne ku xigeenkiya anaa hirshabeelle xukuma anaa maaragtay meesha ka ah ugaaskii yar wiilkayga u joog anigaa hawshaan wada markaan labadan nin wada hadalsiiyo dhammeeyo soo imaad uu diida uu ka dhagalaabtay ugaaska warkiisii wuu sii daayey markuu sii daayey oo maxaasna gaarin cabdibile iswaalayo wiilashiisa mid ka mid a ay wateen staafkiisa aada saddex goor isgadiyey wiilashii inkaartii ugaaskaa ku dhacday halkaas waxaa la ii sheegay inuu cabdibilehaas ku galgashay geeriya nololba ka dhacday geeriya dhaawacba ka dhacday aa la ii sheegay oo la iisoo gudbiyey raggii iisoo gudbiyeen sidaasay iisoo gudbiyeen dabageedna waxaan isdhihi karaa wax qornaa weeye laakiin wax ilaahay isku sababeynayay oo ugaaskiisi uu ka diiday amar ama ugaaskii sadarada xawaadla ahaa oo xawaadloo dhan ay xushmayn jireen oo yiri kuma jiro hawshaada inay tahay waan iska dhaadhiciya aniga meeshaas iyada ah waxaa la sheegayaa xasan sheekh maxamuud beri oo sabtiya inuu imaan doono isagii cali jeetena hawshiisa halkaas ku dhammaan doonto dhinaca kale waxaan ku wadaa in cali jeete jago weyn loo dhiibi doono jagadaasna aan kasoo hadli doono oo maaragtay aan soo gudbin doono cali jeeto jagadaas dhabarka ku watana in maaragtay dagaalka wejiga labaad loo dhiibi doono isagoo macawisle wata nooc walbaba ku dagaalamaya halkan iyo halkaas habargidir iyo xawaadle isku wata dadku waxay u baahan yihiin hogaamiye dagaalka hogaamiya oo ku dhiirada khawaarijta oo ay og yihiin inuu hogaamiye yahay u baahan yihiin uma baahna nin markii la yidhaha meeshaan raga ku jira baabuur qaraxa ku jira gadaal usoo laabanaya oo walwal u dhimanaya oo rifan iyo balaaya ay ku dhacayso isagoo dhanba wejigiisu bedelmayo fulaya looma baahna waxaa loo baahan yahay nin yidhaahda baabuurka qaraxa ruuxiisaan sugaya isagaan u socdaa anaa qabanaya anaa sacabada u dhiganaya anaa isagoo dhanba daloolinaya nin yidhaahdaa loo baahan yahay dagaalkan inuu hogaamiyo waxaan rabaa galabta inaan uga faa'iidaysta halkan xawaadle iyo habargidir xasan sheekh aan ku dhex wareegaya waana madaxweynihii soomaaliya meel kastuu raas casayr iyo raas kambooni u dhaartay kitaab u maray maantana wuxuu rabaa dhulkaa degantiin inuu xoreeyo cadownana waxba kusoo ridin ayuu ka shaqaynayaa haddaad dad wax gartatihiin oo aad damiir leedihiin oo aad dadnabo leedihiin gurigayga nabad ii ah ma ahane ninka walaalka ah lagu dul fadhiya ka kici gurigiisa ka kici waana kusoo nahay rag badan guryahooda inay nabad yihiin iskana dulqaadeen khawaarijta laakiin ninka walaalkaayo iska kicin waayo tabar uu hayay ka kici u amaal sheega beri ugu amaal sheega daarbt ka kicina adeer macaano waxa weeye beeshii maaragtay abgaal oo tirada badneed oo hawiye markii la tiriyay ugu tirada badneed inay khawaarij ka xoreyn weyda dhulkoodii iska kicin weyda ayako ciidamadii soomaaliyeed oo dhan isticmaalayana xasan sheekh maxamuudna uu aad ugu kaalmeeyo ciidamadii soomaaliyeed oo dhan oo ugu diray halkaas ayakana ay maaragtay madaxweynihii oo aad u garab istaagay fursad fiicanna siiyey ay dhulkoodii xoreysan waayeen ceeb wey kuwii kale oo aan waxba la siin oo aan gaadiid iyo dowladnidu midna soo garab istaaginna dhulkoodii ay xoreysteen khawaarijna ay ka ceyrsadeen ceeb weeye laakiin ragga walaalaha way isku baahan yihin adduunkan isugu baahan yihiin la xoreeya abgaal cismaan dhulkiisa murushada la xoreeya dudublana la xoreeya dhulkiisa nimanka khawaarijtaa jooga anuu xog badanaan hayaa inay isdhiibayaanan ogahay inay tabartii ka dhammaataan ogahay
إنه مالين دبي أي سسود غاقي دونين أو أي راهدين أنا كوالي لغا بديي إنه إسديبنا كليا نور لب من آن أغا أنا كحيل قنت ذا وحاكوا حقيقين إياه قواريشت إنه لغا هدا حلي هذا الذي رقي أغوا وينا أي راهدين بل كبدا مسيح جوي كرنا قل قدود وچيغا كلا دون نغوي مادانا وحاكوا دقالا نماهي سنو تاسو كوايا إن قواريشتو هب ما هي ستا رصاص ما هي ستا وحيالا بدنا لسويديا وحلا قريه قرونا كتيرة وحواي إن مركب هب بيشو ويس دي بالربطه ما له قدرة تا هب نوا كهشة كنت شيء يا عواني ما له قدرة تا أنا مالي بقى عدا أفك كل فن ماي هب يا رصاص تلقو تقال منا بلنا ويهستان أما مال ما يكوجو إلى لاين أما يكوجو سوير لاين لو بدنا تقال كني مكان هلا قد بقول جيو أنت وتانو كلا هلا قاتو بوشش كي وتانو كلا هلا قاتو دور كلا قد بقوله عيدا لقينا يبابور قرحة اسمع أركان بابور قرحة وحي صار كان عيدا كم مال وضع مركي أدكتت أو بابور أديك بكوس وقولي كراسنا بابور أوسو قري تاس وين أوقاته أدي أدي ندي سلام يا سعبتي إذا شرفت لو حان كربا إن لايك تي شير تي سبسكرايب تي ماركت فيسبوك يوتيوب كواسكم مقع اللبضوا أكشا قيستين آدي آد أنا كقعد سنة يا حلق أنت ده قرب كيسة نقطين وسكر بستاكتين هاي قعد سنة يا ضدك شرفت له أو يجوح من دودة ديرنا وأنا السلام يا قلبي يعني كسلام يا قيمة وين أنا أكتيد كتشوكتين إن حلق أنت ده وحي ليا وادي قصة حتين أو أيان تان يوتيوب كي سبسكرايب كيسي كرمين نقادن منو ودين فيسبوك أسوي سكيا عيا هو يرنا كشا قيستي وعكاس بالبلية وحنا كرمائنا يوتيوب كعن سارتين وعن أدق قولي بعدو علشين وعد يوتيوب كسبسكرايب تيسو كل وقادم غفر بوفير صدا أدي أدو ماز